maanta waxaan maaragtaa shir ka amniga uu hoggaaminayo ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sugidda amnigooda. Waxaa aada loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Waxaa aada loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragtaa ay ku baacsanayaan argagixisada, howlgallada muhiimka ay fulinayaan, sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan, sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay. Waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobollada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo wardhow soo foolle in maaragtaa magaaladaasi ay maaragtaa doorashadii guddoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Inahaasaa diiradda lagu saaray. Waxaa la isku afgartay howlo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan, in maaragtaa iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo, waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan, maadaama muddadan ay shabaabku ay maaragtaa iyo argagixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragtaa ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidii loogu hortegi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada qalbka sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM, wuxuuna faray in howlgalladaas si degdeg ah looga shaqeeyo.